اسبيتال كحمر ايا بلاريه ادي جدا عافيماد ايه وبلشده او هيو ايو حرومها او كشق ايو يدو ماان تلاده فري حرون عصوب او كوتا الله اگر كا ورشد عانها ايه مقالد مقدشو اسبيتال كان او شقين ايه مدكو بنا ايا كسبده معاميل بدن كواسي او كو اماني شقالها ايه مامول كسره ايه اسبيتال كهولها عافيماد ايه لو كالسونان كرو ايه وبلشده او هيو وحانا او كقدوين يهي اسبيتالده كله ايه كويا الله مقالد مقدشو يقودهان سوماليا waa meel ay u simay yihiin bukaanada ku wada danta yar ee taagta daran iyo kuwa kale iyadoo ay jiraan adeegyo caafimaad oo isbitaalka ugu dhimriyay macaamiishisa iyadoo la eegayo baahiyaha bulshada munaasabada dafurka ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan bahda caafimaadka iyo masuuliyiinta isbitaalka Umar Sheikh Ahmed Umar Sham oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka ayaa ugu horeen dafuray munaasabada maanta waxa farxad weyn noo ah ان اسبيتال كحمر لو سميه ان بلارين او مركزنا لا فوري قيب عصوب او لو سو كردي اسبيتال كه قيبتا سو قبان دونته هول عصري هدي الله اود لو اوغلاده من رب رنت ان هور دعوه حاجه جوغان دقاتيرتي يا مامولك اسبيتال كه جوغو ان وحان جعل مامولك ايا فاهم بدن كبخين دونو دقاتيرتا ايا ايغنا كهدلي دونن هدي الله اود لو اوغلاده بل سوحا ان شاء الله هاي انا صحافة دا عم كسو دوي لما مرت شرف تماشى فرد ده ان ما انت افرحد وين اي اوتهاي لما ما مملك يا شقالها اسبيتال كحمر طلابة دا عصب اي قادين ميت كم اذا دقاتير تا اجانب تا اي كهول قشا اسبيتال كه ايا كه لي فريتان كه قيبتا عصب ايام الجميلة ايام رمضان المباركة نشهد هذا اليوم الجميل افتتاح قسم جديد لمشفى حمر التخصصي في سعيه الدائم للتطوير والتوسيع وتقديم أفضل الجودة وأفضل خدمات بأفضل جودة وعلى أعلى مستوى. في هذه اليوم وبهذه المناسبة باسمي وباسم الأطباء والعاملين في مشفى حمر التخصصي نشكر إدارة المشفى على هذا المنجز الرائع وعلى هذا العمل الرائع، ونتمنى له المزيد من النجاح والتألق في سعيه الدائم لتحقيق أفضل خدمات الطبية لصالح الشعب الصومالي في هذه المدينة. ليبان عبد الله السلادة وكوها اللي مقع مامولك الدقمة هضن أيا سودوية قيبت عصوب اسبيتال كحمر أو مانتل الدافري حان أدي أدي بغادين أيا حرون طلبات اسبيتال حمر أو مانتل لغهر قلي الدقمة هضن وحان مغاطة إففالها عافمات كونو مانتي ميلون أكسن مرايو وهول سيدر دركوس عطو waxaan leeyahay maamulka isbitaalka iyo dhaqaatiirta iyo aad aad u maasantihiin maadaama aad horumar ballaaran ka sameeyeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Hodan qayb ka mid ah atiin waxaan leeyahay siil laba jubaara siwada hawsha halkaas ka socoto waxaan kala leeyahay dadka masaakiimta iyo dadka danyarta iyo dhamaan dadka casabada waxba haysana u gargaara because waa dadkaad ka dhaxtimaadeen oo dadkaad u shaqeynaysiin oo rabtiina ka dhex shaqeysataan qofka aad ka dhex shaqeysanaysaana waxa uu xaq ugu leeyahay in aad adeeg fiican u hufan siisan maamulaha guud ee isbitaalka Dr. Maxamed Cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixinayay xarunta cusub ayaa waxa uu ka dhawaajiyay adeegyo caafimaad oo si bilaash ah loogu qabanayo bulshada subhanahu wa ta'ala oo noo suurtageliyay in bishaan barakeysan ee Ramadaan gudaheed aan furno xaruntii labaad oo yeelanayo isbitaalka takhasusiga Xamar Specialist Hospital. Xamar Specialist Hospital waxa uu u shaqeeyaa bulshada, waxa uu shaqeynayaa muddo kooban. Xaruntan cusub inaan furno waxa keenay in adeegii bulshada aan u heynay aan ballaarino. Isbitaalka oo ka kooban qaybo aad u fara badan waxa u baahday adeegii bulshada in la ballaariyo. oo xarun cusub lagu soo kordhiyo isbitaalka qaybaha ku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta qalliinka guud qaybta dhalmada waxaan bulshada Soomaaliyeed anoo fursadan ka faa'iideysanaya ugu bishaareynayaa in qaybta dhalmada isbitaalka ku qabo doono si lacag la'aan insha Allah isbitaalka iyo waxaas ka kaasho doona hay'adda daryeelka caafimaadka alkhayraat foosha iyo qarashaadka ku baxaya xataa ambalaasta isbitaalka si lacag la'aan oo bulshada ugu shaqeyn doona haddii ilaa raali ka noqdo insha Allah isbitaalka horey wuxuu u soo sameeyay barnaamijyo caafimaad oo lacag la'aan kuwaas uu fidiyay bulshada qaybeeda danta yar ee aan awoodin qaybtan hadda aan cusubna aan ku soo kordhino waxay ka shaqeyn doontaa insha Allah inay caawiso bulshada Soomaaliyeed
qaybaha aan awoodin inay iska bixaan daryeelka caafimaad qarashadkiisa ee hadii joogan dalka iyo gobolada iyo magaalada caasimada intaba insha Allah een isbitaalka waxa uu wax ka qabtay een Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho